kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdicasaal Guuleed. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gargaarka degdeg ah ee qaran. Waxaan soo gudbin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halka uu ka jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhinaca kale xilli uu ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegneed 12 Oktoobar ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo taariikhda ay ka geli doonto waxay u qabata ummadeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in isbedelada cimilada ay saameyn ay ku yeelan karaan Soomaaliya xilli caalamka oo dhan aada looga deerinayo isbeddelka cimilada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dayactir ballaaran lagu sameyn doono suuqa degmada Xamarweyne xilli uu maanta uu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta gelinkii hore xirnaa, walow gelinkii dambe ee maanta dib loo furay. Haddaba sababtaasi maxay tahay? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda Shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Wagaag ee daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda Shabeelle. Si raaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega qaran oo la sheegay in ay muhiimad u leedahay in dadka Soomaaliyeed lagu gargaaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii uu dhagax dhigay kadib waxa uu la hadlay ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay muhiimadda ay u leedahay xarunta uu maanta dhagax dhigay. Haddii waxaan la daawataan codka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halka uu ka jeediyey runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxil qaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14 Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhiseyno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iideysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kale oo soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo.
ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walba Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahadceliyo. Marka ugu dambeysa qof walba naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa, waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda u dhisa. Waa mahadsantahay. wagaag een daawadayaal, dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre xilli uu khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegnayd 12 Oktoobar ayaa waxa uu sheegay in cid waliba ee taariikhda ay xusi doonto halka ay qarannimada Soomaaliyeed ay ka qabato. Waxa uu dhanka kalena u jeediyey dadka mucaaradka iyo weliba dadka kale ee iyagu dhaliila siyaasadda dowladda. Waxa uuna sheegay wasaare Xasan Cali Khayre in xuska maalinta calanka ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxa uuna sheegay in cid walba taariikhda ay ka geli doonto sida uga qayb qaadato ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan la daawataan wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo halka uu ka hadlay. Marka hore waa idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay, waxaan idin kugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo. Maanta oo kale 12 Oktoobar sanadkii 1954 waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii caruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooyo u ah xornimada, halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Guray. Ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii marka aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo midnimo, calan iyo hashi mandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimana jiri mayso, midnimana jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan mara caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calanka inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho tayo leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hortaagan nahay ayaa iyadana na fartay.
in danta guud laga wada shaqeeyo oo la iska ilaaliyo in dowladnimada laga dhexraadiyo dan gaar ah iyadana waa wax uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto mucaarad iyo muxaafid waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaano musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah in la ilaaliyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah midnimada, sababtoo ah waxaan kulligeed ku raacsanahay oo qalbigeena ku qoran waa calankaas. Aan caawa isugu nimid inaan u dabaaldegno. Waxaan leenahay kulligeen aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna. Hambalyo, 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 waa mahadsantihin. waaga ka indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in isbedelada cimilada ay saameyn ay ku yeelan karaan dalkeena Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ee siyaasad dhanka cimilada ah xilligan ay istaraatiijiyad ah ay dejinayso. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay mudane Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo shirkan looga hadlayay tabashooyinka dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda maamulka deegaanka looga qayb geli karo oo keliya hay-adaha dowladda iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed in la kaashado. waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in hadda dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso siyaasad lagu wajahayo sidii wax looga qaban lahaa isbedelada cimilada ku imaanaya. dhinaca kalena ay jiraan in cabasho ay ka imaanayso beesha caalamka, wadamo badan oo xilligan ay aada dhibaato ugu qabaan kuleelka cimilada iyo isbedelka cimilada ku imaanayo, ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada inta badan saameyn ay ku yeelan karto isbedelka cimiladaasi. hadda waxaana la daawataan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamuud Guuleed oo isagu sheegaya in muhiimad gaar ah ay u leedahay Soomaaliya inay wax ka qabato isbedelada cimilada caalamka ku imaanaya, gaar ahaan geyiga Soomaaliya. waan ugu hambalyeynayaa ugu horeyn khubaradii iyo xafiiska ra-iisaraha oo kasoo shaqeeyey qabyo qoraalkan siyaasadda deegaanka, muhiimadda deegaanku leedahay, iyo waqtiyadan dambe isbedelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo la xaadufinaya saameynta ay ku leeyihiin nolosha bini-aadmiga iyo xoolaha xayawaanka kale oo xooluhu ka mid yihiin ama badda ku jiraan ama berri ha joogaane. khubaradii ugu horreysayna waa ka hadashay, waana ka doodi doontaan la tashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada, iyana la tashiyadaasi wadaan oo gobolka Banaadir iyo labada gobol maamul goboleeda kale haray
udhoodana aad la fadhiisataan dadka qoraysataan waa shaqo muhiim ah. deegaanku muhiimad may noo leeyahay taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunku isbedelaysa dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiiyo xaalufinta dhirta duurjoogtiyo dabar ku haysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay wadamada aada saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbedelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Waxaa is leeyahay ilaa 77-kii oo ah waqtigii dagaaladu ay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mareen, dagaaladaasi waxay keeneen in ay xaalufin inay duurjoogtii dabarkooda qabeen. Laga bilaabo xilliyada waa soo socdeen duurjoogta dabargooyada iyo xaalufinta deegaanka. 30-kii sannadood 1990-kii iyo intii ka dambeysay, waayo deegaanka waa la maamulaa, abaaraha waa la maamulaa, daadadka fataha iyo wabiyada fatahaya waa la maamulaa. Markaa burburkii dowladnimadu markay meeshii ka baxday waxaa keentay deegaankii cid dar yeeshay inuu waayo bacaha iyo waxyaabaha lasoo dhoofinayo deegaanka lagu sii daynayo, dhirtii oo la xaalufinayo oo tamar laga shilanayo iyo energy. halka haddii siyaasad iyo dowlad doorkii dowladda iyo shacabkii iyo shirkadihii kaleba looga shaqeynayo la heli karo tamar lagu ilaaliyo ama alternative energy waxay dhahaan sida ama ha noqoto qoraxda tamarta laga dhaliyo, gaasta la shito, waxyaabahaasoo dhan oo qoysaskii dhirta xaalufinaya energy-ga ka dhiganaya caafimaad ahaan uga fiican. dhirta haddii ay jirto xoolihiina waa noolaanaya. seerayaashii ayaa la helayaa dowladdu maamusho dalag ka soo baxo, biyihii oo la maamulo oo la qabto oo bilicdii deegaankii quruxdeedii ay ka soo baxdo, baddii oo laga ilaaliyo wasakhowga iyo bacaha iyo waxyaabaha baddiiba dhalan rogay. haddaad waa aragteen dunida marka laga sheekeynayo badaha caagadaha faraha badan ee aynu ku tuurano intaynu ka cabno biyaha iyo bacaha waxay isugu shubanayaan baddii. dabadeedna xeebta iyo inta sokeysee dalka soo xigtaaba waxay noqonaysaa wada caagad, wada daasad, wada bac. xaalufintii dhir haddaanu jirin dhulkii aragti ma yeelanayo. qofka noloshiisa iyo korriinkiisa iyo fikirkiisa deegaanka uu ku nool yahay siduu sikariya sheegay qayb weyn bay ka tahay. sidaad u fikiraysa haddii deegaan caafimaad leh, hawo nadiifa aada neefsato, maskax ahaanna waad u koraysaa, jir ahaan waad u caafimaad qabaysaa, aragtidaada iyo fikirkaaga waa wanaagsanaanay. laakiin meelaan ishuba qabanahayn haddaad ku nooshahay, saameyn caafimaad iyo mid nololeed waa kugu yeelanaysaa. marka deegaanku waa ahmiyadda koowaad ee nolosha. cimilada adduunka isbedelaysa oo ay sabab u yihiin dowladaha xoogga waaweyn dikhowga ay hawada ku sii daayaan waa runtii dunida saddexaad wadamada lagu tirayaa magdhow, iyo inay dhaqaale culus bixiyaan wadamada waaweyni baa la weydiistay. waana wax ay xaq u leeyihiin dunida saddexaad ama soo koraysa lagu tilmaamo. deegaankii maadaama iyo bi-aadii la wada leeyahay saameynna isku yeelanayso in siyaasad laga yeesho, siyaasad dal iyo mid adduunba laga wada yeesho. marka maanta siyaasadda ilaalinta deegaanka oo ay shuruucdii ka farcamayeen barbar socdaan oo iyagana lasoo gudbin doono, iyo siyaasadda isbeddelka cimilada adduunka soomaaliya maxaa weeyaan shuruucda ay ka leedahay maxay tahay, maxay noqonaysaa task force-ka ama koox hawleedka ay tahay wasaaradaha khusayso beerihii, xoolihii, kalluumaysiga, dekedaha, maxaan ku dhahday wasaaradaha ay khusaysee ku shaqada leh oo dhan inay task force ama kulan hawleed golaha shaqa dejinta labada aqalba doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka iyo jaamacadaha oo cilmi baadhiso ka sameynaya iyo qolyaha tinta fikirka dhaliya sidee deegaankeena lagu ilaaliyaa, sidee baynu ummad jirta u ahaana, sideenu biyaheenna markasta inna hadday roobdaana fatahaadii wabiyada keenaya iyo duufaano dalagii iyo xoolihii iyo dadkiiba baabiinaya, hadday abaari dhacdana iyadana mar labaad ku xunti ka dhalanaya oo culays magaaladii ku soo kordhay, sidaynu culayska magaalooyinka uga ilaalina si nolosha miyiga iyo beeraha taalla ay u taageerto nolosha magaalada. waa isku xidhan yihiin wax loo kala iibsado deegaan bilicle loo lahaado uga wada shaqayno. marka ma aha un xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya iyo wasaaradaha ay khusayso dhan, bulshada rayidka iyo shacweynaha soomaaliyeedka waxaa u taalla shaqo culus oo ah deegaankeenna aynu u sara kacno, aanu istaagno ilaalintiisa.
وقال ان داود يال ولي وحدا ونسان برامشكا ديرتا شابل ودكي مانا يا هرونتي صالحي سيدا وركنا اتكو داوني سيمبا قدومي هاكو الكابانا دير ايا وحا وشيغا ان دياتر بلاران لغوصا مين دون سوق دكما دا حمروين او كاميدا سوق دا وقد ديمسان قدها مغالا دا مقدشو وحا ونشيغا ان كبدا صدن صنع او سنهلين وحدا يعتر اح ايو ديبو هبين قدومي هاكو الكابانا دير ايا مر او مان تا او بوغدي قيبا كاميدا سوقا سي وحا وشيغا ان او بها يدا يعتر ايو ليبا نظامين دانك سوقا وحا ودانك كلان تلمامي ان maamulka gobolka banaadir qorshaha ugu horeeya ee ku horgeli doona ay tahay in wax ka qabto dib u soo celinta bilicda iyo dhismayaasha suuqaasi waxa uu sheegay in taariikh weyn uu ku leeyahay suuqan guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada ku nool gobolka banaadir haddaba waxaan daawataan gudoomiyaha gobolka banaadir oo halka hadallo ka jeediyay waa maalin farxadeed runtii waa maalin nooga duwan maalmaha kale hadii aan nahay bulshada gobolka banaadir waxaan noo suura galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta ee hilibka ee xamarweyne kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo soo doonsana ah bulshada reer xamarweyne waxay halkan ka cadeeyeen 4 sano ka hor ere codsigooda u soo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybtii hilibka loo dayac tiro runtii waxa ka muuqday burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba waxa kaloo dhinac walba looga dhajiyay jeengado aan qaab nidaamsan u dhisnayn marka ayadoo aan la dirqin bulshada waxa la fahamsiiyay in loo dayac tirayo goobahoodii ganacsiga marka la dayac tiray kadibna qof walba booskiisi oo ku ganacsanayay ayuu si caadi ah ugu soo noqon doonaa runtii sida ay hadda u taalo ma aha si la aqbali karo waa meel wasakhaysan waa meel burbursan waa meel uraysa waxaan rabnaa meesha burbursan inaan ku bedelno meel dhisan adag meesha wasakhaysana aan ku bedelno meel nadiif ah meelaha ciriiriga ah ee cooshada waxaas laga dhisana meel nidaamsan leh wadooyin la maro oo ilaahay ma sababo haddii uu dab kaco baabuurta dabdamisku ay si sahlan kusoo geli karaan talagalkeenna waa sidaas dhammaan waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay adeegyada bulshada ee u qaabashay maamulka gobolka Banaadir dadweynaha reer Xamarweyne aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa sida ay noola garteen fulinta howlaha danta guud runtii howlaha danta guud waxay u baahan yihiin maamul u taagan ayay u baahan yihiin bulsho fahamsan waa u baahan yihiin hadday aan bulshadu fahamsanayn ayaga ayaa ka hor imaanaya horumarkii maxaa yeelay ma jiro wax faham waxaan rajaynayaa sida reer Xamarweyne oo kale in ay bulshada Soomaaliyeed fahmaan wax maamulkooda uu u yahay waxa dawladda Soomaaliyeed ay u tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu waxay mar walba ku celceliyaan
oo si gaar ah annaga waajibaad ay noo siiyaan in wax laga bedelo magaaladu sida ay u taalo hadday ahaan lahayd meelaha burbursan hadday ahaan lahayd meelaha qashin ku yaal sidaa darteed bulshada iyo maamulka gobolka banaadir oo iskaashada ayaa suuragelin kara magaalo udgeysa nadiif ah nal iyo iftiin leh bulshada bisaylkan leh mataqaanaa soomaaliyeed degan gobolka banaadir gaar ahaan reer xamarweyne bisaylkooda darteed waxay ku heli doonaan mudnaano badan oo ay dheeraysan doonaan degmooyinka kale aad iyo aad u mahadsantihiin waxaa noo ballan ah shaqo magaalo nadiif ah ayaa noo ballan ah dhisan quruxsan ayaa noo ballan ah sidaasaan isugu ognay wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah xilli saacada ka qura ee naga xigaan markii musiibadii 14-kii oktoobar ee dhacday isku iska soo bee oo kumanaan soomaaliyeed ee dhibaato kala duwan ay kasoo gaadhay mid nafeed mid dhaawac iyo mid hantiyadeed ayaay dhinaca kale waxaa jira diyaargarow xuskaasi 14-ka oktoobar lagu diyaargaroobayo haddaba maanta waxaa la xiray gelinkii hore qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada muqdisho arrinta ayaana keentay in dhibaatooyin ay ku timaado socodka dadka iyo gaadiidka iyadoona gaadiileyda ay walaac ka muujiyay arrintaasi wariyane maxamed soo feysana ayaa waxa uu u kurgalay xirnaanshaha waddooyinkaas iyo dhibaatada ganacsatada iyo weliba gaadiileyda igoo isticmaala waddadaasi ay ku yaalatay waxaan hadda ka soo baxayaa xarunta ay degan tahay idaacadda iyo telefishinka shabeelle ta ugu badan maantay waddooyinka magaalada muqdisho waa ay xiran yihiin ujeeddadana lama yaqaano hase ahaatee warar ayaa waxa ay sheegayaan in loo xiray maalinta berri ah oo ay ku beegan tahay 14-ka oktoobar oo ah maalinta la xusayay qaraxii soobe dadkii ku geeriyooday qaar ka mid a gaadiidleyda iyo dadka bajaajda ku dhex kaxeeya magaaladan oo aanu la kulannay walaac ayay arrintaasi ka muujiyeen waxayna sheegeen inay caqabad ku tahay shaqadooda waddooyinka la xiraayo waddooyinka macquul waaye maalin in la xiro laakiin maalin ka badan waddo xirnaanayso waxaa isleeyahay dowladda waxay usoo jiidi kartaa sumcadarro aniga hadda waxaan ahay arday dhigto jaamacad shan maalinaa shaqaystaa haddii maanta iga xirnaado waddada saddex maalin see dareenkayga noqon karaa see aan ku shaqaysan karaa laba maalin iguma filin inaad shaqaysto waayo waxaan ahay arday dhigta jaamacad laba maalin waxaan bartaa shan maalin waa shaqaystaa mootada lacaga inaa u dhigaa rabaa shantii maalin iguma filno saddex maalin waddooyinka aba qaadatay marka caqabadahaas weynkaanu kusoo aadi karno maanta xitaa ma dareemkadadweyne waxaan ka maqlaynaa 14-kii oktoobar oo berri ayaa loo xiray ayaan ka maqlaynaa waayo waxaas markaan maqalnaa 14-kii oktoobar dad badan ayaa nooga maqan waa maalin murugo lahayn waa maalin mataqaanaa dadka aan la xasuusinin waa maalin oo nooga dareed intaan joognay maalinta nooga dareedoon oo xusuustayna ay kugu ilaawaan maba raban in annaga fikrad ahaanteyda haddii maalintaas munaasabad waxaa la dhigaa munaasabad farxadeed munaasabad murugo ma la dhiga taa murugadaas haddii nala soo xasuusiyay ilimaa naga imaanaysa dad badan intaas oo boqol oo qofaa nooga maqan dad walaalahayna ku maqan dad ehelkayna ku maqan saaxiibadayna ku maqan dad badana nooga maqan xasuustaas maanta nala geliyo oo berina la gelinaya annaga waxaynooga dhintay inuu mataqaanaa murugi kale noolaga sii daray maxamed soo faysan shabeelle tv muqdisho waagaag daawadayaal intaa ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa tvga shabeelle waxaan ahay cabdicasaan guuleed sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu